Я поносим! السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتي وناكسان تاوضيال ملك سودونينا نغلاس عطان وهابي نمو اسنين احب بيشا ديزمبر نايسي قليسة لباطن سند اللباد اكون يوكوبيا لباطنكا قضو بدات برامي اشكيرناكم اقل دونتان نوحا كامدا بنامبح وقنو ما تكاد عي مقالة نيروبي كاسي واي ديجين جالية دا اتوبيانكا يكو داقان دال كاني كانيا الاغانا سهور جيدي كوحو دا تي بي الافتا shirkii uu socday wadamada Afrika iyo dalka Turkiga oo qodobo xasaasi ah lagu soo qaaday qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay banaanbax hoogan oo maanta ay soo abaabuleen jaaliyadda Itoobiyaanka ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa laga dhigay dalkani Kenya waxaana laga soo horjeeday kooxda TPLF-ta iyadoo lagu taageeray dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya jaaliyadda Itoobiyaanka ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa isugu yimid banaanbax ballaaran kaasi oo ay ku taageerayeen dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya waxaana ay wateen boorar ay ku qoran yihiin intaas ka badan reer galbeedku hanaga daayeen faragelinta waxana ay sheegeen in dowladaha reer galbeedku ay duminayaan dowladda dalkaasi Itoobiya isla markaana ay la jiraan kooxda TPLF-ta waxa kale oo dadka isugu yimid banaanbaxaasi ay ka cabanayeen warbaahinta reer galbeedku ay sheegeen inay buunbuuninayaan xaaladda ka jirta dalkaasi Itoobiya waxay sheegeen in Itoobiya xilligan ay nabad tahay isla markaana kooxda TPLF-tu ay dabeyshatay oo meesha ka sii baxayso jaaliyadda Itoobiya ee ku dhaqan dalkani Kenya oo isugu yimid safaaradda uu dalkaasi Itoobiya ku leeyahay magaalada Nairobi ayaa ahaa mid xoogan isla markaana ay jaaliyadda Itoobiyaanku u kala hadhin iyadoo dhinaca kale ay mudaharaadkaasi ka qayb qaadanayeen wadamada Eritrea, Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah wadamada Afrika waxaana halkaasi la sheegay in wadamada Afrika guud ahaanba ay ka soo horjeedaan faragelinta lagu hayo dalkaasi Itoobiya gaar ahaan ay ku hayaan wadamada reer galbeedku waxay sheegeen in beesha caalamku ayna ahayn wadamada kaliya isku tilmaamaya beesha caalamka ayay sheegeen in lagu wada jiro isla markaana wadamada dunidu ay dhammaantood ka tirsan yihiin beesha caalamka balse wadamada reer galbeedku kaligood ay dhabarka ku qorteen waxaana ay sheegeen in cidda iyagu rabaan ay doonayaan inay talada wadamada ay imaadaan haddii kalena ay burburayaan
waxay sheegeen in taasi ay shaqeynaynin una noqon doono damac ay ku hungoobaan wadamada reer galbeedka oo haatan haaminaya sida ay sheegeen in kooxda TPLF ay dib ula wareegto dalkaasi Ethiopia. Waxay sheegeen in kooxdaasi TPLF ay dhibaatooyin ba'an u geysatay wadanka Ethiopia iyo waliba wadamada dariska la dalkaasi Ethiopia ay ku yaalla geeska Afrika iyo dhibaatooyin fara badan ay ka geysteen wadamada dunida. Waxay sheegeen in kooxdaasi TPLF ay u baratay dhiigga shacabka iyo waliba hantidii shacabka Ethiopianka ee ay ku tasarufu jirtay isla markaana ay haatan ku ekaan laadahay gobolkooda. Waxay sheegeen in dadkaasi horboodaya kooxda TPLF ay qabaan nafaf badan oo Ethiopian ah isla markaana dhibaatooyin fara badan ay ka geysteen dhulka Ethiopia. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkani Kenya ay kasoo jeedo dalkaasi Ethiopia ayaa sheegtay in kooxda TPLF ay dhibaatooyin xoogan ka geysatay dalka Ethiopia, gaar ahaana dhulka Soomaalida. Waxay sheegeen in kooxda TPLF ay tacadiyo ba'an ka geysatay gobolka Soomaalida. Waxay sheegeen in xasuusta kooxda TPLF iyo waliba dhibaatooyinka ay ka geysatay dhulka Soomaalida aanay weli ka tirmin dadka halkaasi ku nool, isla markaana aanay u dulqaadan doonin TPLF oo mar dambe ku soo hamida talada dalkaasi Ethiopia. Waxay sheegeen in dhibaatooyinka loo geystay dadka Soomaalidu ay yihiin xasuuq heer caalami ah, iyadoo aanay jirin waddan reer galbeed ah oo ka hadli jiray dhibaatooyinka loo geysanayay dadka Soomaalida ee ku dhaqan kililka shanaad ee dalkaasi Ethiopia. Waxay sheegeen in kooxdaasi TPLF ay rabto inay dhiiggii shacabka u xistay, ayna doonaysa inay mar kale ku soo laabato talada dalkaasi Ethiopia, taasi oo ah mid aan soconaynin. Dhinaca kale, shirkii u socday Afrika iyo Turkiga oo weli halkiisi kasii socdo ayaa la soo sheegayaa in lagu soo qaaday qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin qodobii uu horey uga dhawaajiyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia oo ahaa in wadamada Afrika ay kursi rasmi ah ka helaan qaramada midoobay. Waxaana la sheegay in halkaasi uu ku soo qaaday madaxweynaha Turkigu in Afrika ay ku yeelato qaramada midoobay kursi joogto ah, taasina ay tahay haddii heli weydo cadaalad darro ka jirta dunida. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan in wadamada Afrika ay u qalmaan xilligan inay helaan kursi joogto ah oo ay ku yeeshaan qaramada midoobay. Waxa uu sheegay in qaramada midoobay looga badan yahay, isla markaana loo baahan yahay in wadamada Afrika ay helaan kursigaasi joogtada si danaha Afrika loogu ilaaliyo. Arrinta kursiga joogtada ee Afrika ay ka doonayso qaramada midoobay ayaa horey waxa u bilaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia oo sheegay in loo baahan yahay in wadamada Afrika ay xilligan ku yeeshaan qaramada midoobay kursi joogto ah, qaramada midoobayna aynay islahaysiinin dad gaar ah sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia. Akhirta sharafta leh hawada nagala socoto. Intaas waxaan ku soo koobaynaa gudahan boorarka naga soo gaadhay dunida. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.